dawadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog. Waxaa maanta inoo jooga Maxamed Axmed Xaashi Mujaahid Weere. Waxaan tegi doonaa oon dib ugu noqon doonaa 34 sannadood kadib. Waxaan joognaa 30 May. Isna waxaa nooga sheekayn doonaa 1988 30 May. Hargeysa sida uu soo galeen ambabaxoodii iyo sidii dagaaladii Hargeysa u bilaabmeen. Maxamed, ku soo dhawo bal war. Allaah raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta horta nagu siman oon ka warrano taariikhda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye halganku wuxuu ahaa halgan ummadeed oo ummaddoo dhammi ay dee ku wada jirtay ama qoryaha sidata ama yaani sidan. Halganku wuxuu iska daalaa dhacaba waxaa timi marxalad adag heshiiskii labadii dowladeed ee midna annaga ay amdabada ku haynad ahayd hoyga noo ahayd ee na taakuleynaysay midna uu ahaa kii aanu la dagaalamaynay siyaad barre. Heshiiskooda waqtigeedu bilaabmay ayaa waxaa nagu soo kordhay culays fara badan. Masalan wadahadalkii horreeyay galeen 68-kii wakiiladii asramta iyo raggii loo tirinayay Jabuuti joogay waa laga soo saaray dowlad Jabuuti soo saartay waa la soo masaafuriyay. Waxaa ka mid ahaa Qadiimi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Iimaan, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Ina Xiinwaal, inta bay dhinteen. Waxaa markaa dareemaysay culaysku inuu soo kordhay bilaga horreeya la sarkay, wixii ka dambeeyeyna wuu soo kordhayay culaysku oo aad baa loo dareemayay oo waa laga mamnuucay Hargeysa. Waxaa Itoobiya loo soo masaafiray, waxaana dibadaha loo saaray. Waxaa ka mid ah Daahir Xaashi Madar, raggii dibadaha loo saaray. Colaad baa ka mid ahaa, ninka colaad loo odhan jiray ee laga saaray Jabuuti. Weliba la yidhi inta shirkaas socda ma joogaysaan, way ka duwanaan kuwa la soo masaafiriyay iyagu. Dabeedna culayskii rasmiga ah wuxuu bilaabmay 88-kii qiyaastii wejigoodii labaad ay ku heshiiyeen xuduudaha la maro oo ciidamada la soo raro. Heshiiskoodana waxaa saldhigu ahaa in qolaba qolada kale qoladan ay taageerayso ay ka joojiso. Waxaad markaa arkaysid dareen guud oo dadkii ku wada dhacay oo ninna ma odhan de aynu joojinna halganka iyo aynu isdhiibna toona. Nin waliba wuxuu ka talinayay yar iyo weyn sidii gudaha loo gelin lahaa iyadoon cidinayso weyn. Nin yidhaa warde wixii aynu kuba dhici weynaybaa Ilaahay noo soo dedejiyey, adigu sidaasi horta marka hore ay ku timi. Waxaanay ahayd xalka keliya noo bannaan in la isdhiibo iyo in la dagaalamo. Oo haddii la isdhiibo khasaari baa leegayaa dadkii halgamayay, dadkii lagu tuhmayay kan baa laga siinayaa. Waxaa markaa go'aankii noqday in la dhaqaaqo saraakiishii iyo madaxdii SNM-ta haysatayna Ilaahay waafajiyey. Waxay isugu tageen daroor baan umalaynaya mikamufkar waxay ahayd. Waxay soo go'aansadeen in la dhaqaaqo. Itoobiyaankii baa loo tegey. Itoobiyaankii waxay yidhaahdeen shidaalkii baan idinkeenna dib u soo guuraa. Waxaa markaa jirtay waanu ka baxnay xeryihii Itoobiyaanka oo warkii oran la deganaan jirtay oonu ka guro xagga xuduudka ayaan ku dhowaanay. Waqtigii ay ku heshiiyeen in labada dal maraan xadka ee annagana nayraadeen soo noqda, waxaanu u dhaafnay xagga xadkan u weydaarinay. Halkii marayeenay waa wadooyinkii hore. Waxaa jiray waqti heshiis la galay oo 20 kilomitir loo kala raray labada dowladood. Dib ciidanka u kala qaadaan waqti hore ayaa jirtay xafiliya 4-6 ka dambeysay wadadan qaaxa la yidhaahdo inaan Itoobiya ciidankeeda hoos soo dhaafin. Innagana wadadan mitirkan umalaynay ahayd adugu halkaasii mariyeen, laakiin annagu waanu ka gudubno xabashidina waxaanu dalkayagii baanu joognaa xuduudka baanu ka tallownay. Intaa marka laga yimaado waxaa timi in la dhaqaaqo Itoobiya. Markaa meel walba way xidhay, shidaaladii waa nalaga xidhay, kaalmihii laga iibsan jiray shidaalka, xataa gaariga baska baxaya iskaashatadiisa u qori jirtay destinationka leegay halkay tegaysa Hargeysa tegaya, intaasoo litir baa kugu filan lasii qaado. Go and back ma waa go, baagga xaggaas ka soo qaadanaysaa.
sababaha marka ay noogu horeysay burco waxa uu sababaha shidaalka shidaalka 2020 la tiray nimankeenii jaadlayaasha ahaa nimankii wixii gaadid lahaa Itoobiyaanka booyad 6 tan ayaa 2020 la tiray ugu soo bixay maxamed xaash cilmi joogay oday cala hayaan leedo iyo sidoo kale joogay waxay ku soo bixiyeen jirkan jirkan ba booyada lagu soo bixiyay markii dambana way ka soo baxday meelaha wadaha oo control lahayn bay ka soo baxday booyadii tii baa lagu soo raqaaqay SLM ku dhaaray 30 bishii May 3-3 markii saadi saddexdii meelaha 3-3 markii waxay soo raqaaqay masaajidka ayuu ka soo raqaaqay tirahaan waxaan 2000 waxba dheeraa dabadna wada cusub baan iska soo jeexanay tignika intee ka raasaynahayde kadu dhowr iyo toban bay noqonaysaa marka la isu wada geeyo oo ciidanku wuxuu ahaa 2 qaybood Makkah iyo Madiina oo bariga galbeed ahaa marka qaybtaas saasan ku soo dhaagay intayda galbeedku labada section baan lahayn laba sector oo waaweyn waan soo dhaqaaqnay waxaan ku soo hagaaginaa dariiq ahaan Cadroosh baa garan weyday waxaan gaadiiday siigadan u qaadatay duulaan dhinacaan ka maray dhinaca bari ayaan ka soo marnay taararkii baa isqabsaday Cadroosh taliyaheedii iyo dhowr gaado ciidan iyo beebe wayna soo barbar galeen sidii meel xadka kaga soo tallownay intaa xuduudka nin baa naga dhintay ninkaana geed baa dilay baabuur buu dhakadii saaraa may ahayn wada jirtay meesha waa wada cusub oo samaysanaysaan taayirka lagu samaynaya way gawaarida dambe wada caadiyay moodayeen intaasoo gaadhaa maraysay meesha way oo baabuurtii dhigihii baa laga furay sharaaydkii baa laga furay baabuur yar wada gaagaaban oo dagaal loogu talagalay ayay ahayn tignikadayadii waxaan ku dhigay rasaastii iyo saadkii iyo dawadiiba iyaga noo sidaa sidii baanu ku soo gaadhnay markaanu marinay dacwooley eeriyadeedan malaynayaa gobol ku dhacayo oo warkiina lahayo oo aan la garanayn meel aan ku socono xuduudkii way soo dhaafeen talisyadii dhexe way soo dhaafeen ay diyaar miiga soo kaalay miigii wuu dul maray soo noqday wax dambayn uu duqeyo qorigii baa ka xumaaday qorigii markii uu ka xumaaday ciidanka tiradiisina uu arkay gobolkuna wuu sii dhacayaa airport-ka diyaaradda ku noqotay waana waqti aan mar dambe diyaaradda ma kici karin oo habeenimo dibna ciidamada lagu soo baxay halkan garabis baan u lixdi meelaha ayaa ciidan naga hor yimi waanu ka baynay wadada galbeedka fahda ayaan marnay fahda sax ayaan marnay xagga masallaha ku soo booday masallaha ku soo booday halkaas ciidan yar hadana nagu hakiyay lixdi barki meelaha waxba naga may dilin wayna yar hakiyeen waanu ka soo socday wadadii Sheekh Cumar halkii kaga dhacaysay kaga soo dhaadhacaysay wadadii masallaha kaga beedhisay halkii baan iska degnay gobolkii noogu dhacay waxa markaa galbeedkii imi ciidansna xooga oo laba wadu soo mariyay wadada Arabsiyo ilaamida iyo wadadan cad wadada cad waxay martaa Garyogol waxay martaa Abuurin halkaasay martaa oo wadadan waxay baaran la tahay wadada laamida ah ee Arabsiyo Arabsi burger wada ma tegi jirin halka markaan marayna ciidankii xagga sare soo maray baanu salaasteedi meelaha habeenimo oonu hakinay oo la dagaalamay dhowr qof laga dhintay halkii baan iska deganayn kii laamida mariyay BM baan la dhacnay madaafic isna wuu iska joogsaday idinka markaa bilaabayna wax tuqaysaan ha way kaas wax soo galiya magaalada waa hawl loo taalo ama ha ma caawaan iska laamida biraan iska leh waxa markaa ciidanka halkaas amar lagu sii halkiisa inuu deganaado ciidan kalena wadadan inaan naxar ka soo dhaadhacday cadeenu deganahay inaan xarbi ka soo gashay magaalada halkaana ciidan baa la soo dhigay waxa kale dirar weyna laga soo raray ciidanadu tir badan oo tawaangi wata dirar weyna xarunta waxay kaydka tawaangina way joogtay marka quwado badan oo aan ku tala gelin ayaa isbiirsaday sagaalkii iyo xogey 19kii baan u maleynayaa taani weliba ka dambeynin horta roob baan helay sagaalkii meelaha habeenka siraaya la wareysanayay siraaya markuu jawaabayay waxaad moodaysa inuu arkayo waxa la burcana waa gasheen
hargeysana weli maydaan gelin iyo magaalooyinkii kale maxaa idinku dhacay wixii saacadda aan kula hadlayo hargeysa waanu dul fadhinaa leedhkeedu wuu noo muuqdaa waladii b b c dhegeysanaysaanaha marka roob yar baa nagu daayay adigu 19-19 waan ka soo dhaqaaqnay waxay markaa igu qorsheysteen xaggana naga fadhiistaan xaggana nalaga fadhiyo waddadanba may qorsheysteen aan ka soo dhaadhici doono halkii iyagoo jooga ayaanu tan ka soo dhaadhacnay sheekh cumar baanu soo marnay waanu iska soo soconay taliskan qaybta marka in yar loo soo jiro waddada halkaa martaa ee soo gasha taliska ka timaada sheekh cumar ayaa iyadan yaroo laba gaadi wataa aanu kula kulannay waanu rasaasina way soo yaaceen mar baanu soo wada galnay xerada si fudud baanu u qabsanay habeenka ilaahay wuxuu naga nabadgeliyey oo naga nabadgelay taliskii ciidanka morgan ka mid ahaa morgan baa haystay dabaq yar hoosay ku jireen saraakiisheennuna way iska iloodeen dabaq hoose jiray adigu dee nimankaas maantoodu dhammaan halkii baanu haysanay marka waa 2:15 markaan magaalada soo galnay waagii markii uu bariyey ayaa xoog badani dibadda nagaga yimi birjeexyana waa la galo waa la qabsaday xooggii dibadda nagaga yimi waa kii naga soo saaray xeryaha militariga waa la idin muquuniyey xoog baana laga soo saaray ciidankii deetana wuu baahay waxaanu u qaybsannay markaa 3 qaybood qayb gaadiidkii bay ku hadheen qayb magaalada soo gasho way ka baxdo dib bay u noqotay halkaana qayb baa ka noqotay lafteeda gaadiidka halkan iska taagnaa cidina xmay yeelin ciduumay tegin focuska anagunbay nagu hayeen gaadiidkiinu iskaga tegay meesha markii dambe ilaahu ka nabadgeliyey halkii masalaha gaadiidku dhab joogay qaybina waxay noo dhaaftay maluugti iyo xaggan dibadna magaaladii baanu soo galnay de waanu iska soconnay waxaa jirtay halkan markaanu maray qaybta halkan martay baan ahaa guuleed kuwii aanu joojinay habeennimadii oo galbeed ka yimi halkaa guuleed goola danyar guuleed ka sokaysa ayaanu ku kulannay laba taangi baanu ka gurnay sarkaal aanu malaynayo inuu ahaa taliya ururo gaaskaa ka tirsanaa gaas koowaad oo isna gaadhi wataa t m iyo ciidan ayaa halkaan nagu yimiyo ciidankoodiisna namoodayay waxaa 3 nin baa nin baa cararo dib uga cararay intaanaan rasaasta ku ridin sarkaalkii iyo 3 nimankaasaanu kaga dilnay halkaa markaanu marayno ciidanku u habqabay ninkii loona jiray dhagax baana watay ciidankahargeysa ciidankii soo galay yaa watay taliska guud waxay ahaayeen ibraahim dhiga weyne dee guray ilaahay naxariistana ka waraabiye cabdilaahi askar iyo cabdiraxmaan oo cali afartaa nin baa taliskii ciidanka ahaa ayaa taliska ciidanka ahaa marka waxaa nagu dhacay commaandkiina uu naga yaro lumay taliska iyagii wuu ka baxay magaalada maluugta iyo biyoshiinaha ayaa ciidanka xooggiisii ay tageen inta idin kale magaaladaanu soo galay waxaa naga dhagabeelay allahu naxariisi axmed dhagax iyo maxaad cilmi galaan labadaba dhigiiba dib noqdo midna baasuuka ayuu daba taagnaa oo qarixi baa dhagihii dilaacay maxamed cilmi galaana gaadhi suuyo hoos taagayay baa la riday suugan aad buu qarax weyn isna labadii dhagood waa dilaacay labadiinina markaa intii hargeysa soo gashay nawateen waa dam midh ma maqlayaan waxaa ka mid ahaa intii hargeysa markaa kusoo hadhay maxamed haybe ilaa naxasshanaa ka waraabiyo cabdilaahi cuddo axmed dhagax maxamed cilmi galaan intaasaan ku xusuusnay horta iyo gacmo dheerona magaalada ugu nimiyo sibixiisna noo iman doona oo gacmo dheerahoa ciidan naga soo horreeyo saxana oo saraakiishii qaybta sii wargelinayay buu ahaa 7 naga soo horreeyey oo kasii shaqaynaya waxan oo saraakiishii noo ay la wada kulmeen inkastoo sidii la filayay aanay naga yeelina inay kusoo biiraan buu filayay laakiin badankooda way baqeenoo ciidankooda way iska raaceen nin mooyaane nin loodhan jiro shinafaqash aan baa kasoo haray adugu galjanaana lagu ururiyey dadkiibaa si fiican sukaaykan keenay waanu ka baxnay wadada idaacadda halkaasaanu kula kulanay gaadhi wakaalada biyuhu lahayd
oo ay soo raafeen ciidamadu oona ku dilay nimankii watay saasaan xawaadla ku galay xawaadla markaanu galay waa markii bahalkan yar meesha yaalla taangiga taangiga maha waxaa la dhahdaa beeambee taangigu ka fududiyay oona ka qaalisan yahay kan imika xawaadla yaalla dadku taangi bay haystaan waa be waa b m b ayaa la dhahda b m b baa lo ka fududiyay waanu ka qoryo badan yahay waanu ka dagaal yahasan yahay kaasaan dataro la soo weeraray isla maalintiiba dataro waanu ka gubnay hakad baa markaa galay weerarkoodii way baqeen hakad baa galay intaasoo maad arag idaacadda halkaa bahalku yaallo sidaa u soo yar wareeg falaarkiin ka soo celiya waddadan soo maad arag waddadan aada 19 halkaa kaga dhacda halkaa kowdhe xaggana salaxyadii idaacadda dusheeda halkaana waddada cabaaya intaasaanu haysano dabadna dhaawac iyagii aanu kala nimin halkan iyo meydka iyagiiba waanu sidanaayo 150 ka guri halkan kaga badnay aadan nin kalkaada 19 degay kasoo horjeeda ayaanu dhiganoo noo ahayd dhakhtar halkaasaa markaa saraakiishi maxamed haybi isugu yimaadeen maxaynu yaallaa maxamed haybe aad ugu hadlo yidhahdeen maanta ka baxno way noo dhammaatay esl dambe la arki maayo dad dambo la arkayaana ma jirto ma jirta halkaa dadku hayna egtaan halkaa meydkeenna oo ku yimaataan subaxii habeennimadii baan sida ku seexanay yacni habeennimadii macnaan garanayn beri waxay noqon doonto allah yaclam oo waxbaad qiyaasi kartaa ma ogtee waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin beri sida wax noqon doonaan oo dee waa la yaqaanay markaad dagaal gashay beriis haddana siday kuu noqonayso xeeladaadii baad iska tegaysay laakiin caawa ood seexatay hargeysa beri ilaahayn baa og sida wax noqon doonaa subaxii markii waagi beriyey taliskii baan tegay maxamed cilmi garaan baa igu yidhi ciidanka soo tiriyo cid ha weydiin adigu qof qof u soo tiri dadan ay keen tirada 100 waxoogay baan markaa 110 meelaha ayaa aan ku jirnaa intaa farantkaa jiida dheer intaa dheer isagana ilaa 12 baa la joogaa adigu 120 nin ayaa noqotay waxaan 30 gaarin labadii nin 1000 nin intaasa hargeysa kaga soo hadhay 4 cisho 5 cisho intayd halkiisa fadhinay isla maalintaa waxaan la soo baxnay gaari susukiyo ku jiray gurigii axmed kilaas nin axmed kilaas la yidhaahdo mar ahaan jiray guddoomiyaha xisbiga gobolka oo waxaa guriga ka kiraystay qolyahan yuhu saarto mashaariic la dagaalanka nuujinta masaasadda ayuu ahaa barnaamijku waa gaarigii horreeyee samecad la saaraa buu ahaa susuki dadkii waxaa ku dhacay baqdin ma garanayaan wax alla waxaanu nahay si aan de way garanayaan isna way noo garanayaan laakiin awooddaydii ma garanayaan say wax noqon doonaan ma garanayaan dadku guryaha kama soo baxayaan way baqayaan kaba bataa intuu nasalaamo dib gurigiisa ugu noqonaya waxaa weyaan maalintaa waxaan arkay nin kale ilaa gabayaagu inuu bulshada barkan yahay maalintii saddexaad baan filayaa waxaa soo baxay ninkii loodhan jiray xasangeli abwaanki gaari yaraa mikrofoonku saaraa ayuu gabay la fuuday labadaa waddan kuu sheegay taada 19 iyo taa cabaaye ayay mara dadkii xaggaa usii daba yaacaan mara xaggan usii daba yaacaan gaarihii horta maalintaasaa ugu horreysay bulsho soo baxda intii ka horreysay dadku daaqadaha naga salaamayeen way baqanayaan cuntadayna siiyaan mooyaane dabeetana maalintaasaa waxaan ogaaday gabayaagu inuu bulshada barkan yahay gabaygaa uu tirinayay baa soo ayaa na soo saaray markii dhowr cisho aanu joognay ismaanaan fidin waxaan markaa ay bilaabeen inay idaacadda ku soo ururiyaan ciidan way soo yara baxaan guryahay ku dumiyaan haddee tuugadiiba markiiba bilaabeen oo belelaqaysigii iyo dadkii meelaha joogay laynayaan iyo halkan kiistaanka jabuuti yahay ayaanu soo gaadhay markaa oona ka difaacnay inaanay ka soo bixin idaacadda waxaa noo yimi ciidan lagu qiyaasay ilaa 100 nin xagga sare ka yimi maalintii ciidankaasi noo yimi habeennimadii ciidankaasi noo yimi awood weyn baa noo soo korodhay oo maalintaan isballaarinay xaggan ilaa ganad baanu soo gaadhnay waanu qabsanay xeradii ganad oo kaydkii raashinkii iyo shidaalkiiba halkaasaa noogu nimi xaggan hoosena waxaanu ka soo gaadhnay waddadan iminka soo maad arag jeelka hormarta jeelka hormarta ilaa waddadan ka baxda cabaaye intaasoo sakiduuni naga soo xigtay laamida
ayaan ka soo gaanaa boqolkaani ciidanka xooggiisi markaa malluugtii intaasay degan yihiin waa laga wardoono caliguraya baa ka wardoonay sidaan jeclahay caliguraya baa ka wardoonay deetana nimankii xaggaa joogay waa la soo xariyey waxay markaa sameeyeen waqtiyada calisamatir baa yimi weeraro xoogaana lagu soo qaado istaraatiijiya ku talagelayaan in nalaga xidho waxaa nooga imanaya taakulayntan soo maraysa biyashiinaalka noo soo maraysa in nalaga xidho dabta dagaal bay nagu soo qaadeen waxay nagaga soo qaadeen dhaxan galbeed ayay marka hore nagaga soo qaadeen waanu jabinay awoodka baanaan jabin niyad baan ku jabinay niyad waxba baana haysan ba oo maalintaa waxaanu haysanay hal suu gaadhi la yidhaahdo granbi seekaawo idina laba ahaayeen iyo lamid ahaayeen garan maayo iyo laba jib intaasoo kaaraana soo weerartay qoriga lala garambigu wuu argagax badan yahy qofku haddaanu hore u arag ciidanka xataa ad raacise xaggiisa u ka dhacaya ayaa jaba aanay khibrad u lahayn dabeedna maalintaa xabad garambiga lagu riday kowdhe qaylo badan yahy waxaa weyaan qorigii ma la riday intuu qaadanayo waa laba qarax buu sameeya ma qarxay deetana wuu socona sidan samaad arag bahalkan la yidhaahdo satellitekii markii riday samaad arag marka hore energy baa kiciya mar laba deetana sidaa intuu qarxo ayuu aamusaa saasu deetana u baxaa intaa uu kacaayo ayuu ma qaylo badan yahay qalbigaa ku dilaacaya qalbiga marka maalintaa laba midh baa garambiga noo soo raara saas xabad ku jirtay xabad inaa askar baa amray inaa askar amarkayga ku riday sambuurka ah xabad baan ku riday waxaan ku ri nimankii orodkay dhigeen waxay ka carareen laba gaadhi xabad beebeeya ayay ka carareen anigana xabad gaadhi suwiya naga gubeen adigu dagaalkii wuu socday wuu nagu ballaadhay dadkuna aada bay u dagaalameen wax rasaasa ma haysano markaa labadii wiiga horreeyey rasaasta meydkoodaan ka heli jirnay 15 June markay ahayd ayaa dhammaan hubkii laga bedelay dowladda siyaad bare oo hubka xanibnaayo maraykanku siiyo qoryihii maraykanka ah ayay keeneen deetana waxay nagu noqotay rasaasta iyagaanu ka heli jirnay rasaasta baanu ka helnay maalintaasa nagu dambeysay waa qori aanaan garanayn M16 la yidhaahdo iyo rasaastiisi iyo rorintan laalay haddana qalbin baa lagu dagaalamayn miyaddan ku dagaalamayni waxaa nagu dhacay madaafiic badan baa dhacday dhimasho badan oo dadkiia ayaa dhacday oo gabaygan hatraawe baa dee waa mishxarada yeelun dumarku yacani ciid ma geeridaa ka naxaysay wallaahi naanay jirin dhaawacaydii baa nagu batay waxaa markaa ka baxay meesha ciidamadii jabhadiiya soo galay dalka inama yar aada u wanaagsan oo tababaray baa jiray oo geeddeeba lagu tababaray oo dee aad odhan kartaba muddada yariyo ay ku tababarteen iyo siday u dagaalamayeen ismay lahayn intii dambe nimada ayr baa dagaalka nagala wareegayoo wadiy ilaahayna uu nagu guulay waa dhex joognay badanka iyagu anugu waxaan dhaawacmay julaay aakhirkeedii baan dhaawacmay layga saaray meeshaan ka baxay waxaan ka dhaawacay ilkan boodiyah ayaa bahalaa igu dhacay xabado iyo finiino isu ayaa igu wada dhacay waxaan ku dhaawacay magaalada gudi afar jeer baan ku dhaawacmay markaasun baa igu daraayo layga saaray magaalada afar jeer baan ku dhaawacmay waxaa markaanu soo gaadhnay ox june july ox gormaadaadle waxay noo yimaadeen june shantii june meelaha ha maalintay imaadeen dagaalkuna wuu isbedelay halkii aanu joognay waanu waa maalintii warshadda kabista la gaadhi dooxa laga tallaabay intaasoo dhan waan ilaabay ciidankaasa aada dagaalkii u bedelay waxaanu ahaa ciidan markiisa horeba aada u dagaalyahana oo eslamta ciidamada ugu dagaalka badan laba xeryaha ugu adag 10 minutes ay ku qabsan jireen ciidan isdagaal bartay oo wanaagsan buu ahaa waa ciidamada eslam ku dhaadan jirta uga mid ahaa sayid cali ciidanka ugu qaalisan buu ahaa nimankaasaa markay ka yimaadeen cadaadle culays badan bay naga qaadeen culays badan bay naga qaadeen markaasaa faqashtiin culays badan fuula hal maalin baan ula dagaal galnay maalintii waxay qabsadeen ilaa warshadda kabista
haalintan makshuur la yiraahdo iyo markaba ka talaabeen waa meel waalanta cagtay mariyeen one day bis cagtay mariyeen on hubada ka soo raranay kristiis fiican yaa tawangidi had waa laga yimi ma na soo kaxsano inama baalaha wadaana may joogin si fiican okay intii aad ku jirtay waxa jiray xasuuso badan oo qof kasta aan mimrigis ka bixin halkan soo dhigo saas ugu dhex tuuray ilaa toban nin baa hebel walaanaya maxaa isagii laba qof baa ka baxay oo dadkuna wacyigelin badan ayuu baahnaaya inuu hubkan marka la rido hubka qaar baan laba taabanba oo iminka waxyaabihii dalka ugu badnaa ka qarxayay hubkii haraagaa buu ahaa marba fiuskeera intan laga ugu baahan yahay dhaqaaq wax saa u dhaqaajiya gujinu gujinu xabad madfaco weyn baa u baahan in la yar lulo waxaa ku jira bahal yaroo fiiska waxaa qarxinaya wax yar sida boolbeerinka aho kheyl buu raacayaa saadaad u dhaqaajisa wuxuu gaadhayaa kheylkaa yar buu raacaya wax ku dhacayaa qarxihii amaad saa u yar foorariso marka dadkuna waxygelinno may haysan sa dagaal unbaa la galay waxyaabaha dab ugu cajiibka badna waxay ahaayeen hargeysawii guhorreysa caloosha wada dhaqaaqday way dabeedna inoo yimaadaana dawadii yarid baa naga mariyaa wixii dan baan ogaano wareedhe shubanka somaad maqal fulayo xaar ka weyne waqdinta qaar baa dadka caloosha dhaqaaqda way maxaa annagayna dhaqaaqda way markaa hargeyso dhan waxaa waa maxaad ku dhaa xundhur baana waa xundhur idmaha iska baxay magaalo baa boqonay saare shuban baa dadka ku dhacay si fiican shuban qayra caadiya waqdintaana keentay oo waa wax ka mid a baqdinta marka alxamdulilah rabbil caalamiin maanta hadda way nagaa nool aad arkayso si fiican marka waxaanu ka hakanaynaa qayb kale kamida barnaamijkeena waa jo waxaan ka warramaynay gudagalkii magaalada hargeysa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.